بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدا وضي الميل كستان نقدا ونيسان كسو دوادا وركة تلفيشة كعالمي كستار تي في ويدين كايمن ايا حارونتا ستار تي في مقالة عير قابو وركنا هدي ربي ميو وحو ديارين ويدين لسعود سياني قو عبد الرحمن احمد السرى قد بدا وركي نكو عالم كي يدل كان ويدين كسو ديارين يقود دور كرونا وحكم دا madaxweynaha Soomaaliland ayaa xariga ka jiray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyay shirkadda Sunpower. Siyaasi Rashid Jaamac Dheeri ayaa sheegay khilaafka komishanka doorashooyinka in uu sababi karo doorashooyinka dalka oo dib u dhaca. Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa ku baaqay in loo gargaaro bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee uu saameeyay fatahaadda webiga Shabeelle. Odayaasha iyo waxgaradka ku nool deegaanka Ilad Garood ee gobolka Saraag ayaa cabasho ka muujiyay boholo ku fidaya beeraha ku yaala deegaankaasi. Waaxda hay'adda FAO u qaabilsan biyaha iyo dhulka ayaa digniin ka soo saartay. Duufaano ku soo wajahan xeebaha Puntland iyo Soomaaliland. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay ka jawaabtay baaqii madaxweyne Farmaajo u diray dalka Turkiga. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roona tan iyo iminkana. Intaanan gelin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, aan ka horeysiiyo qadar yar oo xayisiisa.